dhinaca waqooyi buuxa xiga dawladda Puntland intaas ay ahay gobol iyo barmanihin wax xuduud la yiraahdo oo anaga aan ka hadalnay haddana ma jirto ee waxaan ka hadalnay wax la yiraahdo jaho Baarlamaanka maamul goboleedka dhawaantan looga dhawaaqay gobolada dhexe ee Soomaaliya ee Galmudug ayaa waxa wax ka bedelay qodobo ku jira dastuurkooda qodobada wax laga bedelay waxaa ka mid ah kan xuduudaha oo ka caraysiyay maamul goboleedka kale ee Puntland keenayna in Puntland ay ku dhawaaqdo inay xiriirka u jirtay xitaa xukuumadda federaalka haddaba qodobada la bedelay ayaa wax ka weydiiyay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir markii hore dastuurkan dowlad goboleedka Galmudug markii la qoray sida uu qoraa ayaa wax yar waxa ka bedelay ergadii wuxuuna ahaa markii hore jahooyinka ayuu ka hadlayay xuduud iyo badanaa ka hadlaynin wuxuu dhahay waqooyiga dowlad goboleedka Galmudug waxa ka xiga Puntland galbeedkana waxa ka xiga dowlada Itoobiya barina waxa ka xiga badweynta Hindiya koonfurna waxa ka xiga gobolada Hiiraan iyo shabeelada dhexe ka bacdi doodo badan ka dib markii aan aragnay in maartay arrimankaas Puntland ay muddo ka doodayeen national community gana oo yiri maartay sidaan kuma haboona ayaa qodobkaas madaxweynuhu uu maartay noo soo gudbiyay qodobkana kaliya waxa weeye waa dhinaca Puntland waaye nimankii ergada ahaa markii ay doodeen ayay waxay ka dhigeen xuduudkeena waa nugaal marka xuduudda lagama hadlaynin meesha waxa loo bedelay waxa weeye sidii hore lagu soo celiyay dhinaca waqooyi dowlad goboleedka Galmudug waxa xiga dowladda Puntland intaas ay ahayd taasina waxay keenaysaa sida badan in aan Puntland oo naga horeysay aan aqoonsano si aynakana ay noo aqoonsato gudoomiye Puntland waxa ay ku doodeysay in ilaa iyo waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay Puntland hoos yimaadaan maadaama marka aad tiraahdeen dowlad goboleedka Galmudug xuduuddeedu waxa ay ku eegtahay ilaa Puntland macnaheedu ma waxa weeyaan in waqooyiga Gaalkacyo iyo waqooyiga Mudug ay ka mid yihiin Puntland oo aanay hoos tagin Galmudug mar haddii ay caddahay xuduudka ay leeyihiin reer Galmudug iyo Puntland ay leeyihiin annagu xuduud ma aanan gelin taasna suurkay ku caddahay saddexda dhinacba marka wax doodii kama taagna Gaalkacyo iyo halkaas iyo hadda qodobkaasi jibinayaan marka kaas ayaga ansax uma aha ma garatay maadaama iminka aad ogolaateen in Puntland ay waqooyiga Gaalkacyo iyo waqooyiga Mudug ka bilaabanayso soo taasi ma noqonayso in mid jabinaysa shuruudii maamul goboleednimo ee aad ku dhisnaydeen ee ahayd in maamul goboleed uu noqdo laba gobol iyo wax ka badan meeshaan annaga waxaan ku dhisanahay laba gobol oo midoobay xuduudeennana waxa weeye sida macruufka ah waxa weeye dowladdii dhexe xuduudka ay calaamadeysay oo labada gobol ay u calaamadeysay ayaa annaga xuduud noo ah gobol iyo barmanihin wax xuduud la yiraahdo oo anaga aan ka hadalnay haddana ma jirto waxaan ka hadalnay wax la yiraahdo jaho macnaheedu marka haddii aan sii jilcinno gudoomiye ma waxa weeye gobolka Mudug oo isqaba inuu ka mid yahay maamulka Galmudug ahay waxa weeye xuduudka dowladdii dhexe ay dhistay oo ay samaysay iyo ogeed ayaa wuxuu ku qoran yahay dastuurka dowlad goboleedka Puntland dowlad goboleedka Galmudugna waa ku qoran yahay kan federaalkana waa ku qoran yahay kaliya waxa weeye dowladda Puntland waa way naga horeysay dowlad goboleed ahaan marka annaga maadaama aan ka dambeynay haddaanan annaga iyaga aqoonsan annaga ma aqoonsanayaan marka annaga hadda waa aqoonsanay iyaguna waa inay na aqoonsadaan xaqu sidaas waaye xuduudkana waa iska cad yahay oo taas maartay asaga gorgortan ma aha kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Cali Gacal Casir oo telefoonka iigu waramayay qodobkanna dadka ra'yigooda ka soo dhiibtay waxaa ka mid ah Axmed Gadari oo yiri waxaan joogaa Xingalool waxa uu leeyahay Galmudug hadday dastuurkeeda wax ka bedeshay iyo haddaysan ka bedelinba waa isku mid Puntland aqoonsan mayso waana jugjug meeshaada joog Maxamed Xasan Casir oo ku magac dheer Timacadde oo yiri waxaan joogaa Goldogob gobolka Mudug waxa uu leeyahay waxaan soo dhaweynayaa wax ka bedel dalka dastuurka Galmudug Shaafi Saciid oo isna yiri waxaan joogaa Balugubadle waxa uu leeyahay Puntland xaq u ma laha in ay ka carooto dastuur maamul kale leeyahay waayo iyaduba keeda way u madax bannaan tahay waxa ay ku qoranayso Puntland ma aha ayuu yiri dowladdii dhexe ee korjoogga ka ahayd maamulada dalka